السلام عليكم. والعربية يا جوجا. السلام عليكم ورحمة الله. بلا حيس ياسين ولا لا. ودي وضعت كي يقصر من عاوي. نقاس حيس ياسين وقر انت ولا لكي. وغيري هي. أهلا وسهلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب ميلاد جوكتامبا. أدبر دين سلام يا سولو، هذا برنامج كان عن بحيي دمع دي بي وول يدرينك الصومالي ده أيان ربنا يفكر كينا يكيغا يكاغا يكمل عليهم بين نسوقين إن شاء الله. and واحد مودا إنه الصعدة دمع and دي بي وول يكون رات سنة يسو and ذكرها الصومالي ده لأن إني لو ركتو and أرنتها سيدي بعض أعرق تاع and واحد آد لوجها اللي لبدي مع الموضوع قدم بيسي أرنتها صومالي لان مجال هذا بربرة المانتا وحا مغالا دا بربرا كلا عاي المطهرة دي وهوين وشقاليه دكد دك الشقيني بربرا اي كسو هرچيستين ان سيدا لولا لقميو ارن تاسي مصبابي كرتا ان لي يرادو اتوبيا شر له وحي كير سنة تا شقالة اتوبيانا و اي ان امبلويمنت هور له اما شقان هور لبا اي كو ابورتو دالي يريد في سومالي لانو اول بشقالانتو اد بان وهي سي سيدا اي سومالي بو هاي سو خطرتين ما لهاي دي بي وال شركة اي توبيا كل هاي ما هاي كوبو تي ستي ما انفست من تي كشتي من بربري وحكا لي ستي وما هاي صوبت اي شركة كوغالتي ان من نغكر تا سيدا كونتراكت دي كوكورن او مسؤولين تو كالو هاجيا ان دي بي وال اني حقو لهاي شركة عدي ربتي كالكا ذكرتا سيدا ان اي اجريمنت تي كوكورن تاي ان ما لعي كرتا اي توبيا اني غلطة كونتون كا مستقبل كونتكا برسنتي دي بي ولا كل هذا يبربرع ومركز إثيوبيا شركة ونقطة إن كبرن سدتن برسنت على إن كبرن سبنتي وان برسنتي إنه شركة دوجار وأي نقص من نقطة ما جرت شير هولدر شير هولدر كوين وبربرع بحكم كذا يدو جاري كرتا إثيوبيا إنه نقطة أنت خطرت هذا مال هذا ما حال لوسو هذا الغادي واي الدولد فدرال كوي كهذا الشيء وحي تري ارنتاسي وا الليجل نالا كرمات الشن وحبا كمان نوغي ان شرعيغا انترناشنال كا صوماليا سيدا او قرنا وان دولد صوماليا دو حلقا ويديا ما حي دولد فدرال كوسو هذا الغادي ويدي دكد بوصاصة او البعي وصل دي بيوال هاي قالتي ما حي وقد وانت هاي صومالي لان تيرا وسألو يقل افتقو دي سويدين وضم and at least Ethiopia and Somaliland waxay soo bandhigtay contract-kii iyo heshiiskii iyo share-kii inta uu yahay Puntland wax akhbaar laga ma hayo dakadii waa la qaatay in baa la yiri laakiin wax contract ah oo publicly loo soo dhigay iyo share kule ma dhici kartaa in Ethiopia laftigeedu tan dakada boosaaso share kule ah dakada boosaaso oo baxday saameyn ku yeelan karta doorashooyinka soo socda 2019 ka Puntland su'aal Sweden buu شعب الصوماليات محل قدبل إذن كأيان فكرة دي نسولوين يا هدي أتلو تصالين خبرة أرمها قطعة أت وحبذا كأكتهي and أنا وين يروم بسوق جوجل قري دي بي ويل معها صومالي ودن جوه رسي دكده هذا and contractor لك شو وطبعا واحد لسه عطان تيجي بروتي وهذا أي conflict تيجي وين كسارته اللي يروتن كبحة and Senegal by contract kula jirta Mali ay contract kula jirta and waxa isku dayaysaa inay expand gareyso ay global and ka weyn oo dakaraha ay ka dhigato ma la oran kara in arintani waa arin soo socota ay muddo badan ku soo jireen oo Africa oo dhan ay target gareynayaan ee Soomaaliya culad gooni oo ay wataan ma jirto mise dakadahan Soomaaliyeed waxay caqabad ku noqon karaan tartan kula jiri karaan dakada ugu weyn Imaaraadka DP World and ma waxay isleedahay ka hortag inta aysan dakadahan kugu kicin locationka ay ku yaalaan miyaa khatar ku ah honorable maxamed saciid ethiopia wuxuu yiri dakada boosaaso shar wad ku leedahay way ku leedahay we will love of evidence oo haya wax cadeyn oo haya inaan maqalo insha allah and hadii arintaas jirto and dabcan ethiopia hadii ay DP World ka berbera ku leedahay tuhun weyn ayaa jira Puntland laftigeedana ay ku leedahay laakiin arrimaha xasaasiyadda iyo doorashooyinka soo socda aan la rabin hadda in la baabiyo maxayse dawladda federaalka uga hadlay weeyday
midda boosaaso oo ay uga hadashay middan berbera waa su-aal iyaduna isweydiin mudan. Hal iyo laba qof baa soo qabanaya maxamed sabandoon, isbatoore cali faarax tacab. Isbatoore waa ku takhasusay isbatoore, adaan ku sugaynaa insha allah. Abdiweli 50% AUC imaaraadka maxamed xooqle ayaa yiri anagu evidencigaas ma hayno, haddii aad rahaysid wax qoraala oo arintaas fadlan nala wadaag. Baarlamaanka Puntland lama horgeyn contractiga iyo inta sheekha kala horyeelanayo. Executive order un baa lagu bageeyey 14% bay ku leedahay Ethiopia. Midda buu yiri Mukhtaar Abdikariim, we would love to see any documents haddaad haysaan screenshot looga soo qaada. Isbatoore, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxma abukr awaale walaal, waa mahadsan tahay asxaabta kanla waa salaamaya oo kugu xiran bejkaada iyo qaasatan ilaku salaamaya. Wareen waa habeenbarkii meel baa ku jirtaa mugdi laguma jeede. Haye soo daa fikirkaaga, maxaad arrimahan kala socotaa? Horta abukrmarkan aniga markan ra'yigay ka dhiibto dekeda berbera ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha kasoo gala Somaliland. Horta shirkadda DP World waa shirkado, horta waxaa la yidhi oo shirkad caalamiya oo layidhi adduunka dhan ayay dekedahooda qaarkood maamushaa oo ay maalgashataa oo saamiyaal ay ku leedahay. Marka ani horta u arko in ay macnaha target keliya ama ay ujeeddo ay ka leedahay dekedaha Soomaaliya, laakiin hal qaab noola micno kara oo haddii la yidhaa, maadaama aan ognahay in ay Dubai ay tahay xarunta ganacsiga ee adduunka marinka ugu weyn u yahay, inay baqdin ka qabto in Soomaaliya ay ku taalo meel istraatiijiya oo dhinacan Asia ka xigto, dhinacan ay Afrikada iyo Yurubti ay marayaan xeebaha, inay isleedahay iyadana mustaqbalka ay carrug soo gelidaana waa macquul, oo ay rabto inay curyaamido sida ay ku dhigto kale qaladaan Yemen. Adaa mudan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aad ka warhayso stories ama shirkadaha wadamo hore oo ay DP World tagtay oo successful ah oo ka faa'iiday, ma hayno. Inta aan hadda briefly akhriyay barnaamijka intaan isu diyaarinayay, Yemen walaac weyn bay ka muujisay, waad u jeedaan Djibouti waxa ka socda, Senegal very strict weli contractiga 2018-ka bilowgii early 2018 baa ku qoran oo hadda lagu jiro, baa contractigaas la wada galay oo hawsheedii la gelayaa, laakiin weli lama saadaalin kale waxay noqon doonto. Marka ma habooneyd horta bal in lasoo xuuraamiyo oo la eego bal meelihii hore ma ku faa'iideen ka khasaareen DP World. Taasi waa iyadu su-aal isweydiin mudan bay ahayd. Qodob kale aan rabno inaan gudubno waxa weeye, dowladda federaalku ra-iisul wasaare Qeyre wuxuu si dhiiran u yiri sharci ma aha heshiiska ay DP World iyo Somaliland wada galeen. Dowladda federaalku wixii international ah oo dalkan investmentigooda iyo hantigooda muguuraanka waxaa ka mas-uula dowladda federaalka. Waa daawateen sida uu ku jawaabay directorka ama gudoomiyaha guud ee DP World oo si ay ka muuqato mas-uuliyad darro runtii waxaa la oran karaa ama yasig. Waxaa u furnaa optiono badan, inuu dhaho waan garan karnaa walwalka dowladda federaalku ay qabto, waanu ka warqabnaa caqabadaha jira, laakiin waxaanu diyaar unahay inaan kala shaqeyno dowladda federaalka si aan arintaas horumarka berbera aan u samayn lahayn. Inuu waxyaala inuu afgobaadsadaa la rabay, laakiin si qayaxan inuu u dhaho shaqo kuma laha, Somalilandna contract waa la geli karnaa, waxaanu u naqaanaa dal gooniya la oran karaa. Arintaas waxay ahayd arrin mudanba, islamarkaasba dowladdu inay tallaabo qaado oo ay Imaaraad xiriirka u jarto maadaama ay dalkii Soomaaliya kala goynayso.
maxaase la gudboon hadalka waxa ku dambeeyey imaaraat oo statementiga soo saaray oo la oranayo wuxuu ku dhiiraday inuu soomaaliya laba u kala jabiyo. Maxaa la gudboon dowladda federaalka? aniga warbixin ku hayo xasaasiya xagee uga keena waa ninka la yiraahdo aawe Cabdifitaax Goox. Cabdifitaax Goox haddaad request ku jirto kusoo qabanaya warbixintaas xasaasiga ah. Soocod soo Cabdifitaax Goox kuma hayo. Cabdicasiis Maxamuud Cabdiraxmaan. Cabdicasiis Maxamuud Cabdiraxmaan waa soo qaban waayey nin oday hebi weydaan raadinaya ciyaalka xaafadda u badan yihiin waxa meesha jooga. Maxamed Xooshle haye ninkaas okiyalaha qaban soo qabanaya. Ninkaasna soo qaban waayey wariyaha badda wax koog wariyaha arrintan xogogaala Cabdifitaax Goox. Cabdifitaax Goox waa ka xumahay khadkaaga laciifan umalaynaya wa iisoo geli la-yahay. Ba kaligii tashade Yuusuf Hanad. Yuusuf Hanad waa soo qaban waaye waa ka xumahay. I am trying inaan Cabdifitaax Goox mar kale uu ka boodaya sorry dalal cilmi cusman dalal cilmi nin la dhahaa soo galaya oo xog badan ka haya waxaan rajeynayaa nin macluumaad badan loo haya inuu noqdo uusan ugu noqdan ciyaalka xafadda abaxanta waa hantahayno inuusan orogeliya ee uu loo heli karo macluumaad dalal cilmi salaam calaykum. Waalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awaale waa ku salaamahayaa wadariga Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ku xiran bejka ee ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, goor iyo ayaan xil walba aad joogtaanba, qof walba iyo inta uu ku joogaba. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Masha allah sado salaamullah. Maqal waa jira waan umalaynaya si fiican. Halo. Waa lagu maqlayaa soo daa. Maqalkaad moodaa inuu ugu yar liito kamaradana waa iga taaga tahay xaggayga. Maya halo, si fiican baan u maqlaa. Si fiican baan codkaaga u maqlaa. Ku socod. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed mawduuca aanu wada wadaagayno hadda la wada daawareysa ama ku xiran khadka aad baan u wada salaamayaa salaan kadib. Soomaalidu waxay ku mahmaada mahmaaba yaana dhihine gabay bay waxay ku jiri jirtay nin darbaaxa quureed dugsada dhaqayadeed baalbuuya dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Yacni ummadda Soomaaliyeed in maanta haddii ilaahay ku idmaayo loo soo haliilo oo cadowgeeda uu soo haliilo horta meel kale kaba ibaale ushiisa laga arka he ishiisa laga arkaa he ushiisa lagu tubaabay soomaalidu tiraahdaa. Yacni waxaanu waa muuqaal annagu aanu isu yeelnay laakiin nature aynaan u dhalan laakiin aynu jilayna wey waxaynu jilaynaa inaynu nahay dad hambala gumaysiga u bisil haddii ilaahay ku idmaayo aan wandaniyadooda haddii ilaahay ku idmaayo aysan adkayn. Yacni waanu waxaanu jilayna laakiin maaha waxaynu u dhalanay runta marka ay tagto dadka soomaaliyeedaan nahay wadaniyiin baan nahay dad adkaysi leh baan nahay dad haddii ilaahay ku idma gumaystahan necebahay dad aad moodaa waxaasoodha wax inay ka xoog badan yihiin baad moodaa inaynu annagu markaynu isu muuqanayno inay ayaamahan ka xoog badatid aad moodaa dadka soomaaliyeed dhexdooda. Laakiin waxaan waa laga gudbayaa insha allahu tacaala. Laakiin dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in dalkooda iyo ummadnimadooda iyo qayimkooda iyo sharafkooda priority-gu inuu mar walbaba kaas yahay. Nooca aad u egtahay oo adigu aad isu ixtiraamto unbuu bini aadamkuna kuu ixtiraamaya. Qofkii sharfa naftiisa ayay ummaddu sharaftaa, laakiin qof isagu aan naftiisa sharfin cid sharfaysa ma jirto. Sharaftu waxay ka bilaabataa iyo dadnimadu inaad marka ugu horreysa horta taada adigu aad leedahay aad adigu ku kalsoonaataa adigu aad noqotaa ruux isku kalsoon, markaasaa kalsoonidaadu waxay dhalaysaa in dadku ku tixgeliyaan Soomaaliya aynu isu kalsoonaano soomaalinimadana horta aanu ku kalsoonaano marka ugu horreysa.
tan haddii ilaahay ku idmaayo ninka carabka ah ee maanta hadlay, ninka carabka waxaan lahay horta nama yaqaan, soomaali baa nama yaqaano. Anagu waxaan nahay dadkii haddii ilaahay ku idmaayo Sayid Maxamed Cabdillaahi Xasan uu ka dhashay, waxaan nahay ummaddu Axmed Guray ka dhashay, waxaan nahay ummaddu Abiir Nuur ka dhashay, waxaan nahay ummaddii haddii ilaahay ku idmaayo halyeeyadii ummadda Soomaaliya ay ka dhasheen, Sheekh Xasan Barsaba ka dhashay, Sheekh Bashiir ka dhashay, ummaddaasaanu nahay anagu. Taariikhda iyadu waa qoranta, waana xusan tahay dib aagu noqdo markaa soo akhristaan leh. Ma ahayn ummad la quursan karo. Maxamed Siyaad baa naga dhashay, Aadan Cabdulla Cusmaan baa naga dhashay, intii ka horreysay oo dhan oo wadaniyiinaha naga dhashay, Maxamed Farmaajo maanta ugu dambeeya ayaa inaga dhashay. Marka ma nihin dad quursi qaato haddii ilaahay kugu yimaa ummadnimadoodana ka taraasula, mana ka taraasuli doonno. Haddii aynu maanta leecsannahay, macnaheedu maaha inaan kufnay, weli lugihii baanu ku taagannahay inaynu orodnaa inoo dhiman. Xoogaa baanu ayaantan gaabinay, waana ordi doonaa insha allahu tacaala biidnillahi kariim. Marka halkaa waxaan kasoo jeedinayaa ambiil baan kasoo jeedinaya, baaq baan kasoo jeedinaya, baaqaan usoo jeedinaya waxay tahay, baaqaan soo jeedinaya waxay tahay wuxuu ku jeesan yahay xildhibaanada labada gole ee federaalka Soomaaliya ku jeesan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay gudatay waajibkeedii prime ministerkii ummadda Soomaaliyeedna shirqoolka loo dhigay uu caddeeyey arrintaasu inay sharci darro tahay, sofrantiga ummadda Soomaaliyeed iyo ammaanadii loo dhiibtayna uu caddeeyey halka uu ka taagan yahay. Waxay maanta la taallaa indhaha shacabka Soomaaliyeedna ay eegayaan waa labada gole ee baarlamaanka ee sharfan ee Soomaaliyeed ayuu eegayaa. Shalay mooshin ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo indhahooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda aan u roolayn waad ku dhiiran jirteen, waad ku dhiiran jirteen. Laakiin mooshinka dhabta maanta xalaal yahay, wuxuu xalaal ku yahay kuwa horarka ah ee sharafkeenna, qayamkeenna, soomaalinimadeenna, dalkeenna, xuduuddeenna iyo mustaqbalkeennaba duulaanka ku ah ee na tijaabinaya. Wayna xinaya taabanayaan, wayna tijaabinayaan, ragna lama xinaya taabto. Xiniyaha iyagaa la taabtay, xiniyihii Soomaaliyeed baa la taabtay, waa inaad ka jawaabtaan wey. Wax kale oo ummadda Soomaaliyeed qancinaya maanta ma jiraan. Indhahooduna waxay soo ogeeyaan ummadda Soomaaliyeed waa labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, xukuumadda uu hogaamiyo prime minister Xasan Cali Khayre waajibkeedii way gudatay, waajibkeedii xukuumiga way gudatay, halka ay ka tahay way gudatay, wayna tilmaantay si cad bayna haddii ilaahay ku imaayo u tilmaanta inay arrintaasu tahay xadgudub qarannimada iyo sharafka Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay, sharci darrana ay tahay ayay tilmaamay. Idinkaa marka waxaa la idinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad qancisaan, shacabka Soomaaliyeed ayaad mas-uuliyiin u tihiin, wakiilladii shacabkaa tihiin. Mar walba ood hadlaysaanna waxaad tidhahdaa shacabkaanu wakiil ka nahay. Maantay xaqiiqo noqonaysaa marka inaad shacabka Soomaaliyeed mas-uuli, inaad shacabka Soomaaliyeed wakiil ka tahay. Maanta xaqiiqi marka afiyaysan noqonin inaad wakiil looga tahay. Ficil baan u baahannahay, ficil baan u baahannahay, ficil ka hooseeya oo na qanciyana ma jiro. Imaaraad in la yidhaahdo fori, hal la ogaada, hal la ogaada, hadday dowladda tahay iyo hadday labada gole ee baarlamaanka ay tahayba hal meesha laga saaro. Hanti Soomaaliyeed baa imaaraadka taalla, si ciyaal suuqnimaha ula dhaqmi doonaa hantida Soomaaliyeed buu xiran. No way, Soomaali baan nahay, waan naqaanaa sida loo tabcado. Bangiga waa furan karnaa, dunidaanu ganacsi la samaysan karnaa, hantideenna meeshaanu doonaanu geysan karnaa, ummad xoraynu nahay, cidna jeebka uguma jirno, dalkaanu doonaanu geysan karnaa, gurigayagaanu bangiga ka furan karnaa, hantida iyada magaalada caasimada ummadda Soomaaliyeed baanu keensan karnaa, iyadaa ka qaawana u baahan, dalkayagaa ka qaawan hantida imaaraadka naga taalle businesska lagu sheego. Dekad baanu wax ka soo dhoofsanaa, imaaraad baanu ka soo dhoofnaa. No more, laguma xeerin karo arrintaas, lagumana cabsan karo, baqdina nama gelin karto. Madaxbannaanideennu mid cabsi ay u geli karta maaha dhaqaale inaanu addoon ugu noqono. No way, dhaqaalaha iyaga imaaraad yaalla, dalkayagaa ka qaawan, annagaaba u baahanba inuu noo soo noqdo, dhaqaalaha iyaga inuu noo soo noqdo, annagaa u baahan guriga iyaga inuu noogu soo noqdo. Waxaan marka kusoo gabagabaynaya, waan ku dheeraaday baan filayaa, waxaan kusoo gabagabaynaya oon gabagabada leeyahay, baarlamaanka Soomaaliyeed fariintayiisan noqoni shacabka Soomaaliyeedna indhihiina ay soo eegayaan arrinkii cigaal shida, cigaal shidaad baa hadda koor subxaanya waxay martay sankiisi iyo afkiisa dhexdeeday martay cigaal. Marka qaylo afka ku shubta, cigaal qaylo afka ku shubta, waa waray, waa waray, waa waray, waa lagu soo maxaan dhaa cigaal, warmaska, warmasku yiri bogt, war waxaanu mas maahan, waa
markaas maya waa ogahay inaysa subxaaniya iyo halaq iyo inaysa waxba yeelay waa ogahay, laakiin sankayga waxaan ka baqay buu inuu noqdo halaq iyo mareen buu sankayga yaan waxaan ka baqay buu inuu noqdo halaq iyo mareen buu. Hadda arrintan waa tijaabo wey, arrintan waa tijaabo. Imaaraadkan cimaamada xun ee 1917 xornimada qaatay oo anigu aan sadaqada siin jiray iyo sakada aan siin jiray oo malaygayga iyo galleydayda isagoo disarti degan iyo arigayga aan u geyn jiray fi sabiilillahi aan ku siin jiray inuu islaam iyo walaalka yahay inuu maanta saa ila hadlo, horta waa tijaabo wey. Xalaqyadii ka waaweynaaba dambeeya marka arrinkan waa tijaabo weeye, ma aha macnaheedu haddii ilaahay ku yimid baa berbera ma aha, waa ka weyn tahay, waa tijaabo, waa istaabkii koowaad, waa kuwii 30 sano dowladnimada inoo oran karaa nagu taagan. Wax yar haddaan kaa dhex galo, berbera focus badan la saaray, boosaaso DBL way qaadatay, maxay uheed weyday media attention, maxay soomaalidu uga soo horjeesan weyday, ma arrintan ma dowladda federaalka ka oga wax ka siisaa leeyahy? Ma qaba anigu arrintaas haddii ilaahay ku yid baa inay jirto, waayo evidence cad oo heshiisoo la kala saxiixday oo lagu dhawaaqay oo ilaa iyo haddeertaan yaalla oo official ah oo sida haddeer ay u muuqata arrintan oo bareer ah oo cad oo yaalla ma jiro, laakiin wax tuugaa cid ka hadlaysa ma jirto. Tuuga nin luqluuq inta gala yiraahdo haddii ilaahay ku yid baa waxaas la sameeyo warsuuqa waa iska beesheeda, laakiin wax official oo cad oo haddii ilaahay ku yid maayo duulaan ah oo dekedda Boosaaso hadda lagu soo qaaday oo noo muuqataa ma jirto. Ciddii Soomaaliya hadda ogna way tahay in laga qayliyo dadka Soomaaliyeed iyo dekedihiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa iyo baddiisa, ma aha cid gooni yara male, qabiil gooni yara male, qolo gaarana male, maamul gaarana male. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, waana hanti Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baana uga wakiil ah. Dhawaaqaas ilaahay hadda ma hayno, dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna afkeedana kama hayno, iyadoo ka dhawaaqaysana kamaana maqal. Laakiin arrinkaasu ma aha arrin ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweynayso, hadday jirto waa baadil wey asaga laftigiisa. Laakiin waxaan sheegayaa baadilka aad ka hadashay oo heshiiska laftigiisu Boosaaso dekedeeda inay DBL hore u qaadatay, oday rug cadaa aqoonyahan Soomaaliyeed saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa waa isleedahay doorashooyinka Puntland ee 2019? Arrintaasu saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Qayaara ummadeed weeye, qayaara ummadeed weeye. Waxaan ummadda haddii ilaah ku yidmahay loo soo bandhigin maslaxadeeda iyo danaheedana aan haddii ilaah ku yidmahay aan la soo hordhigin, waayo heshiis hadduu jiro heshiisku waa inuu soo maraa, dowladda federaalka waa inuu soo maraa, waa in haddii ilaah ku yidmahay si internationali oo haddii ilaah ku yidmahay international agreement uu soo maraa, kadib haddii ilaah ku yidmahayo maamul goboleedku haddii ilaah ku yidmahayo uu sidaas haddii ilaah ku yidmahay deegaanadiisa horumarinteeda ay ku timaado, wixii intaa ka baxsan oo tuugaysiya waxay saameyn ku yeelanaysaa doorashada 2019-ka, saameyn culus bay ku yeelanaysaa. Waayo waa tuug ninka sidaa sabeynaya, tuugna cid hadda wax u dhiibanaysa ma jirto. Mastar Dalal Cilmi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga. Sidoo kale aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum. Mulayso walaalahay, asalaamu calaykum. Dalal Cilmi Cusman, aad ayuu sida hufan uga qayb qaatay. Sideebaad adigu u aragtaa, maxay ku kala duwan yihiin? Emphasis badan baa la saaray, buuq badan baa kacay, Somaliland maxaa tooshka afarqaadka looga daba qaatay, maxay ku kala duwan yihiin dekedda Boosaaso oo la qaatay, DBL laftigeedu la wareegtay oo loo diiday xataa markabkii doontii jabnayd oo hantida ganacsatada Puntland saarayd inay kusoo xirato, maxaa looga qaylin wey, maxaa looga qaylinayaa midda berbera keliya? Saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa haddii aad reer berbera tahay? Waan jecelnahay inaan fikirkaaga maqalno. Mudaharaadyada ka dhacaya dhalinyaradii reer Somaliland reer berbera oo shaqada joojiyay maanta, saameyn ku yeelan kartaa in wiil yaroo Oromo iyo Itoobiyaan isugu jira inta la keeno ay shaqaalihii employment-igiiba yaa meeshii keliya dhalinyarada Somaliland shaqada ka heli jireenba iyaga u shaqo tagaan oo la geeyay? Malhalq iyo laba qof oo kalen eegayaa haye kaligitashada. Saciid Dareen Muqoobi, Maxamed Cabdi Masar, Abdifitaax Goox, one more time. Waan Charles ku siinayaa, waa socon waayey. Cabdulqaadir Shire,
عبد القادر شيران سو قبانيا ميكاس بضحى يبرتل يبون نريد يحال عبد القادر السلام عليكم هاني وعليك سلام سولو ولا لا فكر كاي والله ولو فكري هواي عرنتان هواي وصار وين كلي الدنيا وحنقوا أمطار عرنتان مارتي يعني كل صعب سمير بري خلاص يعني وهول بدير لكن هذا كهل عرنتان مارتي نيو سامر نمضي kaalna iyo daraahma qaska aha midan mar tahay yani in horaaq la galmaani ma qabo laakiin in mar si yani kuwa ka in Soomaali nimadii moqof la maday infant oo dadka oo fikrad oo noqon markii umad isku fikrad noqotay ay wax qabsan kara soo muuqid laakiin umad kala arag soo noqotay aan suu kalsooneyn waxa qabsan kara ma jiraan hadii berber la qabsan hadii haway dadkii la hawa mar si sahay marka dilaakiin arimaas dhan waxa ka weynaa in Soomaali la maday infant oo dadkii yani loo noqdo dad maartay loo waanay oo mar fikir dar yani si mar tas loo midayn hay fikir koodi raayid oo mar taas ka kale wuxuu la saaran faad oo la shabeey mid aan sayan qawaari infant adiga dad ma san tahay en waan soo dhaweeyay fikirkaaga en daran salaanteena iyo qaar qeynu saameyn weyn bay dadan ku leedahay waxaan jecelahay qof reer berbera inaan soo qabto een hadii aad reer berbera tahay please ama reer hargeysa joogtid papa wariya ka jooga nimanka odayaasha Cabdicasiis Cabdullaahi yaa si aad berberaawi ugu egtahay Cabdicasiis salaamu calaykum soo gal soo gal waa reer berbera hadaad joogtid please soo qabo qor aan reer geysa sidebaad u aragtaa meedinka umba gooni la idin taar gudgareenaya waxa bintulaan looga hadlay waay Soomaaliya dawladda federaalka ee wasaaradu musaxsiinay sida dad dhowr ee Soomaaliya oo la tiriir ina viigina maqallo reer geysa aan Cabdicasiis salaam aleekum Cabdicasiis assalaam aleekum adda waxba walaal laqadkaaga aad buu liita en halo salaam aleekum marka la chance ku siinaya aleekum salaam rahmatullahi wa barakatuh kaga liitaan maleeyo kooxumahay soo noqo reer berber raadinaya en fawsi shukri aadan aniga berberawi information hayu yiri fawsi aaway bob الدب والفوسي وكما هي ريه هي بربراء أسر عروس بربراء وهذا وقت هاي أنا قاعد هي بربراء أنا قاعد هي هرقيسة واربين دمنكي واربين دولين إيهن الحمني إذن كسي ده بعضو عرقتان موحد سلاحظين بي احتراف كيو يسول وما تحضي يا دي بي وال برنو قلاتي وانا هي فكر كيلو وان waan jecelnahay inaan ogaano ninka dhalinyarada reer Soomaaliland ma horumar Soomaaliland baad u aragtaa ma gaf iyo qalab Soomaaliyeed baad u aragtaa ma waxaad is leedahay Soomaaliland ma maanta ugu dhaweydba hadiiba DP walkii halkaas ee ictiraaf ku dhow yahay ma caqabad baad u aragtaa in Soomaaliya ay hor istaagtay ma horumarka Soomaaliland baa la diiday we were here you viewgaaga fikirkaaga waa soo dhoweyn ee hadii aad reer Soomaaliland tahay soo dhow محمد ابن عمبي محمد ابن عمبي وانكسو تتتو كما هي صاحب 5 seconds بوكسين يا نبرع عيسوق وأبادر عبدي abaadir abdi adii aad xusti ku jirto soo qabanaya wiilashii reer burco ee la hadka waan jecelnahay inaan fiigina maqallo abaadir soo cod si fadlan leey ninkii reer burco abaadir uu abaadir
أبادر ما هيو تدو وقبليمي 4.55 يا هي 30% دخل رجلي مع هندي القبر بعد سير الله دمر ولا الهرم ولا الفلم تؤمدة ويوينكا هاي دريمين يا الله تقول حلقة عن رطة الله غاتي ويدك لين كريسي ودي ويش شوطي ما شاء الله شو تحسن من كنت على الله قاسم جمعالي قبر عمان ورنين أبو قاسم جمعالي أول إن ما ينور إبراهيم هاي ورقاسم سولو انتتيش من قوصة وطريقة دي مغلسي وربين دي مكتر يهر قيسة وبدو لين انا نتحوناه دارين كي نسيدي وادو عركان عرينتا المقبول سوال لان بادو عركان بليس السوقة مني أتاد سوال لان شوكتي أنصاري إلياس علمي تتر هلو سندس وربين ري سوال لان مي ووكا ريبر برا أنا قا أهي سوقة بحمدي عرارو ريبر برا بتي ريستو كولوم واتان عيال كعبدال تحمد حرارو ولي قبر برا ما لاري نصب الحيس واتش بلي سوق وانا ربع وسهر موسى غير نازيتي وكان سهر سوق وين ورمي لك ربع ولو يعني سكع اللي يعني كمان توك شو دي مرح القعدت كده شو ده ولو كرمي ده مساق وانا تفصل الواي ورمي ربع هرجيسة برعو بربرة كمان مع هرمر سوال لان بضو عركتان دلمر عبد الكريم دلمر عبد الكريم دلمر انك ربعو سولو كاير في حمر كيوة هل كان واحد يقول لي يا بربرة اللي بقوين كره بل سولو السلام عليكم وعليكم السلام صوره مولا الله إلهي حمدك دل برسولو نحسن وانتان تولا وصولو وحي جاي استوكلم بان كتير يا حكا هاد ليسين بس كيكي باع بكوسو علنا بربرات كهاد ليسين بان ويني يا وبربرو وحل يري وهرمر سومال لانا دي بي وول اني سنخدي ان سومالي دي كلانا وحي لانا وقردر يا حد قدب ادوك درين كاك وهي قفو البراء يجي سوالا اللي يعني مقرات مقرات مركا ننو البراء يجي سوا حضلا مركا انا قو حي لاتهاي خايمين انيهين دي بي وول بلايق عالم كماليهي ماليهي عيقب سدين قردان way maamulayeen sida Djibouti oo kala soo yeeray ee Yemen oo ay qabadan ka degeen ee muxuu aha dalal badan nimankan waa waxa ka hortagayaan dekadan dub kada la tartama ayay ka hortagayaan waa cunna qabateen ya madisayaan berbera Soomaaliland oo kale sanad iyo lix bilood ay gacan ku hayaan hal mitir kumay darin dekad waxay dafreen wadadii ay ilaahay from wajalat albarb qaadi karnay ilaahay anagu ma awoodi karno ya waxa kale oo ay ayaa la soo dalbaday ayaa la boobay wiilka rebrco kume ayaa la kuma hayo aruuxi baa ugu batay ayaan la boobay sorry kuma hayo aniga Soomaaliland soo qabo war want waan rabnaa runtii fikirkiina inaan helo laakiin dadku isku dhaxayay ee Muqdisho ciyaalka xaafadda ii kaadi idin fikirkiina ogahay
بابر برا انا اسكله هنا تاغن جين يا ورك بر اي كاتشا ان مي ان بوب مي وانو كير ارغي سميني ومير رسول الله واز دفاع ترين يا رد ياسكي إبراهيم عثمان إشريفي عمدي عيان لي تيتاتا إي عن كفاي إي بابا إي ولما كان عندنا معينة سؤال للمهن عيان لك طاير اللي كاسان شيرني يا سؤال لندر بيقول يا طاير ألو كبي السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام إبراهيم ولا walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa magacayga waxa la yiraahdaa jaamac xaaskayga siyaasadda jecel ma ogtahay waa garta marka anigu maba daneeye topic markuu kululaaday baytiraarada ragga naga celi oo tiri maya xaaskaygu dee ma aha somaliland waa gurumaha kale ee soomaaliya markaas laakiin dee waa somaliland marata tahay xaaskayga marka waxaa rabay inaan araa inaan mar hadaan ugu somaliland rahay fikirkaagaoon hargeysan aan ku dhashay waxaa rabay arrintan laisla daba qaaday ee duufaanka siyaasadda kicisay hadda inaan dhowr eray aan ka idhaahdo marka haddaad su'aal gaara aad i weydiinaysana diyaar baan u ahay may fikirkaaga unbaan rabnaa haddaad aragti guud aad iga weydiinaysana fikirkaygu siduu yahayna haddaad iga weydiinaysana dee statement yar waan kaa siin karaa oo kooban ha statementigaasna waan doonaynaa fikirkaaga wixii su'aala markaasay soo baxayaan go ahead statementkaygu waxa weeyaan horta heshiiskani mid cusub maaha hore ayaa loo heshiiyey oo sheekadan inay imaaraadka iyo d p world iyo berbera ay heshiiyeen hore way ugu jirtay miidiyaha adiguna waad maqli jirtay xataa saamiga ay etoobiya ku leedahay waa la maqli jiray marka heshiis cusub horta ma aha ee waa wax hore u dhacay buu ahaa hadda waxa cusboonays boosaasana saasoo kalea loola galay heshiisyadu dee inkastoo tafaasiishiisa anigu aanan hayn oonan aanan u dhux daloolin laakiin waa igu maqaalo waa garta websaydana dee waan ka arkay laakiin kaa boosaaso tafaasiishiisa dee uma dhuun dalooli markaa ma hayo arrintan kale laakiin dee public domainka ayay ku jirtay markastaba marka anigu waxaan isir weydiiyey sheekadani hadday soo socotay oo hadda wixii waxyaabo yaryar oo anigu sidaan ku hayo dee sirteeda somaliland waxyaabo yaryar oo technical ah ayaa la saxayay oo imaaraadka laga yar walaacsanaa tii unbaa hadda laysa saxaye sheekadani maxay duufaan weyn ay u noqotay ayaan anigu isweydiiyaa markastaba waa sheeko 6-7 bilood ku jirtay public domainka soo maad garan boosaasana weyn ognahay heshiiskeeda laakiin dee waxyaabaha ay boosaase iyo berber ku kala duwan yihiin anigu horta khabiir umahiyo hadda wax cad oo heshiiska boosaase wuxuu ku saabsanaa ima hor yaalaan kama hadli karo marka dee arrinta reer boosaasan u deynaynaa bal iyagu wixii xoog ay ka hayaan laakiin ka berberade xog baanu ka haynaa mudaharaadyaha beri hore ka dhacay waa laysla jijitamay baarlamaanka laysku qabsaday arrintii way soo dhaaftay marka waxaan wax soo socday buu ahaa marka dhibta keliya meesha taa anigu ilaa hadda waan fahmi kari lahay waxaan in etoobiya ay ku jirto inuu imaarad ku jiro waxaan waa laysla ogaa hadda maxaa sheekada kiciyey
good question. Adi aad baad santa. A good question. Way socotay. Ee Bamba way socotay. Doodani way socotay. Maxaa hadda Soomaali iskorta ku xiyi maxaa hore loogu hadli wayay? Ee DB Wall and ma Boosaaso way saaxatay. Maxaa ku kala duwan yihiin mid Boosaaso Hargeysa iyo Boosaaso koob inay Ethiopia shar ku leedahay? Soomaalida Ethiopia bay aan ka qabaan aan balan eegno Cabdi Jaan waa soo qabanaya aan reer geesan raadinayna wali aan insha Allah Cabdi Jaan waxa haysataa 5 seconds waa 5 4 3 2 1 ka xumaay linkaaga slow ah aan waxa gudbeena abjaa noo suru way qof kale soo qabanayna waxaan doonayaa runtii inaan wali aan dhalinyarada Soomaaliland aan fikirkooda maqlo gulba ma aan gabadba ma laga yaabaa employment tii Soomaaliland baa inay hoos dhacdo dhalinyaradii ka shaqeysan jirtay dekedda barbare inay ku soo furmaan qolalkuna waa amhaara oo dekeddana sheer ku leh dhag la qabtana aan lahayn khatarta arintaas ma leedahay أحمد توفني بدل عبد الرساق عبد بدل بساق المسوق الموعي يعني كلا قرنة يدي والمين نمكي مع هندي نمعو قبل سواليات لأن المسوق المين نمع هاي سيدي برسنت بالي قبلها عدك هلا سيه وين كاس سيه بل نمعوي سلو سلام عليك فتيش من كوسا دري أدام كسوغ هنا وأن مع هندي وأقول سومالي أسوه يتبي يري أركوان ريبر برا أركوان ريبر برا أيان لبابا يوسف إنفتيشن إيس أدر أيان لبابا يوسف ويلك ريبر برا أمكسوغ قبتي أركوان لور بانكساري ماشي موي بحسنتي ياي يا رأينا بابا يوسف صعد فيديو جا قبل دي لما هيو يحيى سليمان راجي هرجيسة أوكي قبل دي والهواي ريا ريا هرجيسة مي أنا بابا يوسف مي غوفر مكافيلي وانا كاسا عالم سوالنا وتركت غوفر مكافيلي مكافيلي انك عالم سوالنا وتا وافينكا يا مكافيلي ورموغ ها وابيتوبيان يسوالاند اسكو دحجري مكافيلي على فرت عالم كميه مكافيلي وقصعد صدي ان واكو واكو اقبلي يحيى سليمان راغي رهر جيسو سوغلا يا Rergi sama ya dulu semua di rancirin. Reber. Isu sara amat kisakata. Oh di bulan kairi mas. Kita dulu si lasot diri. Ya. Palan aragno. Jadi ali di Rergi sini. Krisiaska. Go. برسياسك أروى عيالك حافظ برسياسك أسد جامع قيب أكتر مصطفى مسؤول مصطفى مسؤول مصطفى مسؤول وهيه عبد الرحمن قلدون وفي يريد هذا الرديو خيب البرمحاك علي ولا لو أحب ضمده ساعة دين ها مصطفى السلام عليك بسوق محمد أحمد محمد أحمد آوه دام بسوق بتي أيام لبابا يوسف هدام كهلا أيام لبابا يوسف صار خد كأو والعيف بس وقلي ما قب سنة أيام لبابا يوسف صار نقو ده ما كنا قررناه
مبارك محمد علي مبارك قاسم سوى الله تربح سوى سوى عيالك حافظ كاهن بدر كاهن وسوى الله كاهن دوسر ربورة منه كله قام يلها وكاهن ولا رحمه كاهن الله يقول لي المعرفة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكاهن السلام عليكم أد بنك السلام يا قدامي تقولوا والله حاجه كنت سغنت هاي ان هي فكرك ارنتن كو ادن والله سعتنا ملينا برنامج هاي وحن جوجا مغالده بربران جوجا انا مغالده بربران جوجا تكدن واك شغله ما شاء الله ما شاء الله حق بدل هذا نو هي مظاهرات يا ما انت خدعي شغاله بدن با كتغي ان دي انو بالحق هوس كا ويدينو دي بي ول انت لو وداغتي ما بروجريس ول قفتي ما سو كرلي الحاله نغور ورطة واحد من الظهرات وما أنت كان عايم شفتوا كليبة اللي سووا لي في برهاب الشدة فيسبوك اللي سووا لي كليبة سوا كليبة دي برجي وهو رسي أي حجور كسمينيا دي بي واليوش هكذا اللي جش كيني يبي هاد بره هرينا هاد ما أنت واحد كان عايم شفتوا وحاس بلاهن كان عاينا من شفتوا حالات دو إيمك ويس بده شو حس بده شيء مشاهد كويلة كردية مشاهد كده كويلة كردية قلب عصبة لك هاي تدخل بقول كيف بقول وش قصني وانا مهم وي مش عند السمايو حاجة كلو عربوت كأكتي سواح كصعد الدكت كلو ولا قد سايو إذا مضى عد سنة يعني ويا مك أيامه لتشوشي لكن هو شيء الله وضو وحاجة عربوت كوبيا من ملابات كيلومتر وشرت الدكت عادي جاي من جرالك شخصة دكت كلا كصعد هالكانة مركا أنك وهذي أنه هاي دتك هذي جاي كاتي جنا مرحيس ومال أن هاي وحنو أمي سنة هاي دتك كفر تكسب شيء هالكان يعني يجون التركي كان سنة يجون أي كان سنة يباشا إني different والحين إنك استعبتيس أو ما ولا ليه أدوقنا تركي جاك إسكمل أدوقنا تركي جاك إسكمل أنا كنا كمل ما لنا نمن سوماليات بن هاي واحد من سود قال من الفخر نقول عدل كي نقول دبات نقول عدو قاتش نقول عدي إنه قاتش هذا كبرنا يعني نسفير سنة نقول والله بني معاذ شق وبره بوس هسه دبي هكذا شقستان وجو جرويتش وجا هكذا شقستان وجو بوس حمرتش وجا تركي هكذا شقستان ده هبرغليس وحيا على سفير في رسم الله يا مرك ده وانا معكم درك هلا كلا شغل استنيه هذه يا دولة تتاي كاسر ولا وكيد جوغا وكايد بربرة حل الاندر يا حمرو ورد التركي في قرابته يا نحاد ودي دي سواتا سنبلوي من تيم كربة وقعدي هلا شغل استان ليري خيبر قروا هبي Why do we have the problem? No. Yeah. Problem is that we have to say that. We have to say that we have to say that. We have to say that Sayyid Muhammad Bulhan. We have to say that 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 what's your problem? We have to say that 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 we have to say that. سعيد ممكن الجلسي عطك عينا ما هينو أكح ما يسعيد وقص علينا جدي أحمد علي إمام وعيالك حافظ إمام يا دارت وعيال حمر أحمد هاي وقصوا قبلي وقصوا إنفتيشن من قصوا دري أحمد علي إمام سلو أحمد علي إيمان السلام عليكم ألو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما لي مغلا كيف عم بارغو مغلا شاحب عرضوا أن نود بربره ربربا كسو على what's the problem هاي لغي الغيلين سوالد وغيرين كهري ولا لا بكرة وكو سلامة يا أرطى البرنامج كاك ما شاء الله هادي هاد أي أنا أسر ويني أم فانت تنلوات ويل كان يرى هذا هذلي ومقلي ولا على الكيس ولا أدي هذا إنه يقصلي أنا أقصلي مفهمت وحن لا يا هاي لكن ويل كان يرى وحول لسه عنين وحيابها اللي سكوها يا ماشة كده عيا هدي أو مقلي لها إن شاء الله تيفيجا إماراتية وحكس عضي وده هي إن قدميها الشركة ده دي بي وول وحويري السجق عينها جيبوتي
يا شعب كذا يا دد كذا وحو يري نحن جعلناها بشرا سنرجع سي ما كانوا يعني أول جهة جبوتي يا شعب كذا يا حكومة كذا أنا جا أيا كدي جناي دد وأنا كعلينا ناس ذي هنجرين سيدا أولي سيالي سمارتي أو جبوتي يعني وحو ترجري مركا وحن لنا هني رنهانتي إماراتي وحن لنا هني والله ومع أسف شديد دولة إسلام وحدنا سيدا أسكو حلسة وحيابا أسكو حلسة وما أنت اللو أدك سنية سهيونيكو أدك سنيان إني ما أنت ودما دي إسلام ولي ودتك دتك وضعف سناي إني بربريان والله ووح أديات لوجو مارتي إن محل ده وحاديات قيامة وين هواي مركب حلينا هني إن شاء الله تعالى رئيس الوزراء هو كل حسين هاي سيدا أو ودي دي أرن كان وأنا وح لقف في لاي ما جرت إنه محل ده هاي إيش أو أرن كان يا سيدا أو ودي دي دون وحلينا هني وحنكو كرسانا هدانا هنا شعب كساماليات حكومتنا بارلمان كينا يا شعب كينا مواطنين تشرفت له أيام كوكر صونا هني حكومة دنوا إن لا تشتى أو أنك أي أوقاتي مدحوينها جبوتي وإن حكومة دا يا بارلمان كأي قاتل سك لا أو لغة لغة أرسك رملا أيام قباني كهان فكرة هان وأنا ما أصنت ولا هذه أدوا ما أصنت هاي أدوا ما أصنت هاي طبعا دولة فدرالكو دادالة دا اي ودو الحبيس تلسود داي عرمركا عرين تاغيارو يو مضل نمط ينرول بانلال نهاي اد باد ما سبت اولاكي اي والا لا دا مضلالك السلام عليكم بوليسو اد باد ما سبت اولاكي احمد علي ايمان حصوق ابان ايا قري مي قري أحمد شوفني أحمد شوفني هو ديدي ببابا وارمين من كيره برع من أحمد غلاو من أحمد غلاو أصنوا ديدي أنا فرح يا أول كي وارمين كان قرتين قلي وكاتش خليفة رحيل أبو الصون لغادي أتشوكتي يا بحشو ملها سوغان بي وبحان تدات كم بإن لغوك الإرية والأوتي هي يا بربره ربركي دمية لديدين هاي نساء صومالي وكالبا عيسى بحبون إن لغا هرتغو ورانا قدين وصوع ستين عبد القادر علي عبد القادر علي عبد القادر علي من الله سوق بطي إذا ما هيو ليش يريه رجيسة إذا ما هيو أنا جوانك وانك وانك وار عبد القادر وار لور أروى خيره أنا يوم الدولي إنه ما أنتوا لين إذا حملنا موقت أنا جري حمرك أيه كورن درجة الناس اللي ما عارف تلاقى أركا لين عدول الدفدرال كبوك go ahead ولا كسر والله مغلا كيف عمل ومغلا مدرى حسن علي خير وكوس حني هاي هذا الدولة ده أنا شواب هذا كشوف إن أرنكي مانتي أو نكي سواه الله مانتي إماراتك حاجة دي بيقول سواه الله أها مركا ووح وحواي وحلاقي حشوة ضوء وحال وحميشة كشوفة حسن على غير هو هاللي وحن وأنا كسبت بالبيوري سومالي تقدر تقدر الواحد قد بكره سئان دبلوماسية الله هين بالو قد جوابي وحبي هاي بهذا الكيس اللي جاب سوقاتي دولة ده محله قد بول مرك dowlad weyn ay go'aan ka qaadatay marka maxkamad la tigsatay la gudboon yaa marka aniga fikirkayga waa sidaas walaal aad iyo aad baad ma sad tahay maxay adiga kula tahay daawanaya warmeen nooki mustafa maxamed saciid
مصطفى محمود سعيد بان سو قبطي ان سولو idinkum waxba qaar ay tamin dhalinyarada waxaan leeyahay si asluub leh odayaal idin dhalin kara meesha joogta dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay isku dayaysaa inay badbaadiso dhalkii iyo dhitadii aan caruurtiina uga tagi lahayn ma laga yaabaa go'aanka Xasan Cali Khayr uu ku dhiirranayo inay danta reebar baro ku jirto oo ayatinkii ubadkoodii wixii looga tagi lahaa uu badbaadinayo mise waxaad u aragtaanba kartaro loo geysanayo reer berbera oo horumar geysanayo idinka ayaan idin doonayaa fikirkiina cabdishakuur suleyman ayaan soo qabtay cabdishakuur asalaamu calaykum cabdishakuurna waa geli waayey aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa fikradiina kala duwan inaynu goobaha isugu nimaano oo talking questions aan isweydiino oo fikrada aan isdhaafdhaafsano oo ay reer berbera hadlaan oo kan xamar jooga hadlo oo kan kismaaye jooga hadlo oo tamboosaaso laftigeeda la isweydiiyo waa helt anigu aaminsanahay waa si caafimaad qaba loo doodo waxaa laga hadlayaa waxaa laga yaabaa in baktigeeda weyn inaysan generationkeenan gaarin waana halkii caruurteena dhabarkeena ku jirta aan uga tegi lahay iyo caruurta aan awoowayaasha u nahay marka in laga doodo la hufo la falanqeeyo way mudan tahay fikir ahaan kiina waan soo dhaweeyey dhinaca walbood ka taagan tahay doodaba dowladda federaalka go-aanka ay qaadatay waa ku taageersanahay waxaan aaminsanahay integrityga iyo inaan lagu xadgudbin wixii naga dhexeeya naga dhexeeya Soomaaliland waa arrin u baahan inay Soomaalidu ka wada tashato gobol isugu tagto ka xaaltanto iska xaal mariso laga wada hadlo laakiin shirkad dan lihi inay justification ka dhigato laba wiil oo Soomaali oo isku dhacay oo xurguf ka dhaxayso inay dhahdo anagu Soomaaliland baan raacsanno aanu waxaan rabnaan ka seexanaynaayo waxaan u arkaa dan Soomaaliland carabkaasi ma wada dantaada wiilka Muqdisho jooga uu integrityga Soomaaliya ilaalinaya ayaa wadan ku oranaya reer Soomaaliland waxaana haboon inaan yaa farahena aan hoos u dhaqanno waan anagu boogahena dhayanno waan inagu wada hadalno dhalinyarada Soomaaliland dhalinyarada Puntland dhali meel walba joogtaanba waxaa loo socdo 24 years baa civil war iyo dagaal lagu soo jiray waxaa haboon waqtigii la gaaray baan oran lahaa waqtigii si waadixa loo wada hadli lahaa laisu soo dhowaan lahaa laga tashan lahaa waxani Ethiopiana ma wado dan Soomaaliland gooniya ma wado do you really believe ama xaalku inuu ku kala jecel yahay ama Ethiopiana ha wado Puntlander ha wado Jubbaland ama Galmudug ha wado ama xaalka Soomaali un baad u tahay inuu ku divide gareeyo ku jarjaro ku yaryareeyo oo uga hada weeyo noor boqol oo kun oo meel jooga in ka dhigo mid walbana uu dictate gareeyo waa intuu rabo ama xaar dan kale ma lahayd badda Soomaaliyeed buu rabaa badda Soomaaliyeed aanu difaacanno waa xalka carruurteena intaas aan kaga tegayaa aad baan ugu mahadsantihiin intay isugu suuroobin aad baan kaga mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabad iyo nolol